iyadoo dhowaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya uu tilmaamay in xilkii uu ka qaaday xogayihii joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Danjire Cali Maxamed Cali ayaa waxa uu tilmaamay Danjire Cali Maxamed Cali in xilka qaadistiisu ay hareer marsan tahay ee dastuurka Soomaaliya. Haddii warqaddu ay horta la sida ku cad wax sabab kuma qorra, waxa ku qoran salaan kadib waxaan idinku wargelinayaa in Danjire Cali Maxamed Cali loo magacaabay la taliyay. Anigu la taliyay maahay, Danjirana isagaaba sheegay inaan Danjire ahay. Ambassadorial level baan taagana, la taliyay waa counselor. Sidoo kale Saciid Xaaji Maxamuud Danjire Saciid ayuu u magacaabay xilka xoga si ku meel gaara. Waxaana hore u jirta wax sabab ana kuma qorra. Wasiirku waa is aragnay, iima sheegin dhaliil, iima sheegin dacwad iga taal. Waxuu ii sheegay laarka warqaddaas soo qoray, laakiin waxaa ka horreysay warqaddaas in aan anigu markii aan tartanka ku gudbay 2016 uu igu magacaabay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke dekreto. Dekretadaas waxaa labeeyey dekreto kale oo mudane Xasan Cali Khayrle, ra-iisul wasaare xukuumadda Jabhada Federaalka Soomaaliya oo hadda xilka haya, uu soo saaray uu ku joojinayo xilka qaadis agaasimayaasha guud iyo xogayaasha joogtada ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Ma garan karo marka waxa kaliya aan ku macneyn karaa waa beegsi shakhsiyadeed iyo ku takrifad awoodeed. Danjire Cali Maxamed Cali oo waraysi gaar ah siinaya telefishinka Somnews ayaa waxa uu tilmaamay in xilka qaadista uu ku sameeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay mid hareer marsan sharciga, isla markaana waxa uu xusay in dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wareegto uu soo saaray uu ku xusay in wasiirada xukuumaddiisu aanay awood u lahayn, wasiirada xukuumaddiisu aanay xilalka ka qaadi karin xogayaasha joogtada iyo agaasimayaasha guud. Isaga la weydiinayaa laakiin ma garan karo, waxay noqonaysaa un jabin xeerkii uu soo saaray. Ra-iisul wasaaraha wuxuu soo saaray waa xeer, waa amar, waayo madaxii fulinta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana meesha ku qoran iyadoo la tixgelinayo hab u socodka howlaha maamul oo ay hayaan xogayaasha joogtada iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, isla markaana uu soo xiganayo ra-iisul wasaaruhu isla xisaabtan dowlad wanaag iyo daahfurnaan. Ma garan karo wax hadda keenay. Taas waxaan filayaa inay ku haboon tahay inaad weydiisaan asaga. Laakiin adiga maxaad u sababaynaysaa? Ma garan karo aniga wax sabab oo aan hadda ogahay oo aan ka ahayn beegsi shakhsiyadeed iyo ku takrifad awoodeed inaan. Dhanka kale, Danjire Cali Maxamed Cali ayaa sheegay in xilka uu wareejin doono sida uu hadalka u dhigay haddii loo maro xilka qaadistiisa wada sharci ah. Ma is arag wasiirka, waayo asagoo go'aan buu gaaray. Waxaan filayaa hadda wax meesha yaallo oo aan ahayn in dagaa sharci lagu kala baxo aan ahayn ma jiro. Waa gartay. Aniga ixtiraam baan u hayaa wasiirkaygi weeye, waana aniga waxaa igu waajiba inaan maaragtay iska horimaad iyo buuq aana samayn, mana welina hadda wax aflagaado ama dhibaato uu iga tirsanayo anigu maan samayn. Haddii uu isaga hayo sabab macquula uu sheegi lahaa, waxay ku xusnaan lahayd wareegtada. Laakiin waxa weeye hebel baan ka qaaday, hebel baan u dhiibay. Macnaheedu maxa weeye, maaha meeshu waxaan rabaan samaynayaa, maaha shuruuc buu dalku leeyahay. Civil servants-ka ama shaqaalaha rayidka ee dowladda shuruuc leh guddiyaa jira, waxaa jira hanti dhowrkii baa jira, waxaa jira maxaa ahayd, waxaa jira gariiqaanka guud ee dowladda jira, waxaa jira hay-ado yacni loo hadduu wasiirku dacwad qabo wuxuu u qori karaa ra-iisul wasaaraha, ninkaas xil gudashadaasaan ku soo eedeeyey xilka ka qaad. Ra-iisul wasaarahana wuxuu soo qorayaa dekreto, xilka waa laga qaaday. Hadda hadduu soo saaro ra-iisul wasaaraha, isla haddaan diyaar u ahay inaan ka tago meesha. Xasan Kaaya, Somnews TV, Muqdisho.